naftaasi qiimo leedahay hadday colaad timaado walaal inaanu ninna ku lulaynin dadka halkaa joogaana waa dad heelan u ah qaranimada iyo difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland walaal waxa kala bogsanay oo maanta wax isugu keen harsan ma jiree inaan wax wada yeelana waa habeen xalay ahaa oo tagay ku aan xilhayn ku u soo socda ku ganacsanaya ku sheekha dhamaanteenba Soomaaliland oo adduunyada xubin ka noqotay buuxda oo nabadeedu ay kobacdo oo ay korodho ayayna wada deeqda waraysi magaalada Hargeysa uu ku siiyay xograadii Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diriye ayaa waxaan wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan xaaladda gobolka Sanaag iyo waliba jabhad la sheegay in lagaga dhawaaqay dalka Djibouti waxaan sidoo kale u fariin u diray mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya وحنا هذا الذي سي كمدها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا ودين ولي عمر شباشي وبانتين وسلامنتين أن أرنتا كساب سن أم أو يوغي أعدو يدي سي رنتي دي سين كور قبنو حكومة دي مسؤولية دا إيو أجبات كاسي دي السوريان حاقو له شيس كان صغر شي إذن ما ننوحي واربحنا kasugina laakiin des kulli sida aynu wararka ku hayno meel wanaagsan ayuu marayaa biidin Ilaahay Taala waanu mid dhali doona isla su'aasha waxa ku lifaaqan cadu badan ba ka horiimi war run weeye umada Soomaaliyeed aan wada jirka iyo walaalnimada iyo wax soo aanshaha umada Soomaaliyeed waa in aynu noqono darisyo laba raas oo darisa ama saddex raas baan idhaahdo maanta Djibouti oo taaso waa qaran madax banaan oo jameed qurmo ka dhaxaysa dee calankeedii ka babanaya umada reer Soomaaliland tacab bay ku lahayd xornimadii dawladda Djibouti talana way ku lahayd in maadaama qarnimadii jamhuuriyadda Soomaaliland ay afli wax ku dhacday inay gaar isu taagaan oo dabka aanay la gelin taasina waa talo iyo tacab labadaba ay ku lahayn runtii waxaanu rajaynaynaa ama aynaan maanta ka hayn aan hoggaanka talada dalka haya Djibouti inuu abaalka ku xisaabtamo oo hadii ayna wax tar badan kale helaynin in walaalnimada iyo jaarnimada iyo darisnimada oo ilaaliyo cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland aanu u yeeran waxba taasina tarimayso taasina intaas ay iga tahay umada Soomaaliyeed ragga siyaasiinta sheeganaya ee Faarax Macallin kamid yahay ee farmaajo kamid yahay ee uu kamid yahay Xasan Cali Khayre ee uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu kamid yahay inta fiila Soomaaliya fadhida waxaas Sheekh Maxamed Garwadeen u yahay waxaan leeyahay waa Soomaalinimo iyo dawlad aynu wadaagnaa oo aynu wax isku darsanaa way naga dhimatay wallahi inaan dib soo noqonay Hargeysa oo xamar laga xukuma waxay la mid tahay dadkeeni dhintay ee aakhira tagay ee qarniga ka hor dhintay oo aynu dhaano way soo noqonayaan wax suuragelaya ma aha oo taawir wada yaqiinsanahay Hargeysa oo leeyahay muqdisho lagu xukumeeyay oo habeen xalay ahaa togi markay sidaa tahay waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta carabka ku dhuftay ee inta la fikirka aba war kol hadii ay inaga dhimatay inaan wax wada yeelano oo dawlad aynu wadaagnaa saddex sano afar iyo saddex sano aynu kala maqanahay waa dastuur yeelateen anagu aanu waxba ku lahayn oo xeerar iyo qawaaniin iyo dawladda dhisateen taagsaba ha yeeshaan oo itaalkoodu yaanu durugsanaan inba oo ajnabi haydan ilaaliye anaguna inta aanu marka laga soo bilaabo go'aankii go'aansiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee 1919kii burco lagu yagleelay ilaa intii ka dambeysay dib u dhiskii dawladdii Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa labadooda naxariis shanaha ka waraabiyay isku bedeleen ee xeer hoosaadkii golaha lagu sameeyay dalka ee boorama lagu dhisay dib markii looga yimaaday ilaa iyo aftidii dastuurka ee 2000 intaas oo doorasho oo kala dambeysay oo si dimuqraadi ah noogu dhacday halka aanu marayno waa ogtihiin wax tala ah iyo wax tamara iyo wax tacab ah ku lahayd inaan xagar daama ahaynina ma jirto marka wax la war waa kala bogsanay oo maanta wax isugu keen harsan ma jiree inaan wax wada yeelana waa habeen xalay ahaa oo tagay mid quruman ka dardaarmaya ilmaade reeyal Soomaalinimada iyo inta aynu wadaagno
sida dawladnimo ay u dhinaan wax wada yeelana ay u dhimatay u disheen ha u dilina ha u dilina oo daris wanaag ay naga dhaxeeyo MOU gani heshiisada caalamiga ah iyo waxyaabahan u galeenana cid aan u daba fadhina haba yaraatay ma jirto taasina waxaan leeyahay ogaada su'aasha ugu dambeysa adare ku saabsan in arinta gobolka Sanaag gobolka Sanaag runtii deenabad buu ahaa imikana nabad uma ku ognahay dad baa jira aad moodayna meelaha qaar xadantaynayaan oo si public intay tuulooyin u yimaadaan ay ka qudbadeynayaan oo ay leeyihiin gaalkacyo kale noqon doonta waxaan leeyahay qoladaasina war noqon mayso gaalkacyo oo kale gobolka Sanaag waa lagu wada nool yahay sharafta iyo karaamada iyo milgaha ummada gobolka Sanaag ku wada noolina nabadda oo laga wada shaqeeyo ay sharaftaasi qiimo leedahay haday colaad timaado wallahi inaannu ninna kululeynin dadka halka joogaana waa dad heelan u ah qaranimada iyo difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan leeyahay waxba tarimayso colaad la horeeyay dadka xadantaynaya ee doonaya sidii la asaarood u gubatay in ceer gaabo u guban waxaan leeyahay wariyaan la idin barakicin guban mayse ceer gaabe yaan la idin seejinin nabadda iyo ganacsiga iyo isu socodka iyo danta qure ee aheshay inay waliba idin sii kordhay inta meelaha qaar ay coladu ka abuurantay intaasaan leeyahay la idin seejinin aqalku ha shaqeeyo ugu dambeyntii dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isuhaanshaha laga shaqeeyo waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran cadowga dalkan iyo dadkana in jawaab midaysan la siiyo meel looga soo wada jeedsado oo national interest-ka waddanka la wada ilaaliyo waayo xukuumadda maanta talada haysa iyo madaxweynaha xilka haya doorasho iyo cod umadeed bay ku yimaadeen baritaana cidii kale ilaahay u qadaraa iman doonta laakiin qarankani wuu jirayaa boqolaalka iyo kumaan kumka sano ee soo socda biidni ilaahay tacaala marka difaaciisu waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran ku xil haya ku aan xil hayn ku u soo socda ku ganacsanaya ku sheekha dhammaanteenba Soomaaliland oo adduunyada xubin ka noqotay buuxda oo nabadeedu ay kobocdo oo ay korodhay ayna wada deeqda waxaan leeyahay taan aan ka wada shaqeyno indhaha dhexdeena aynu isku eegaynana aan ku aragno cadowgeena iyo inta doonaysa inaan Soomaaliland meel gaarin aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadan ku soo koobay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh marari duale mar shabash xograadis hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska amniga qaranka ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kula shiray gudiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada ayaa gudiga la wadaagay muhiimadda ay qaranka Soomaaliyad u leeyihiin xilligan adag oo dawladda Soomaaliya dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab gudiga ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay warbixino ku saabsan hanaankooda shaqo guulaha laga gaaray xakamaynta ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab iyo qorshayaasha cusub ee lagu wajahayo xeeladaha dhaqaale abuurka argagixisada iyagoo soo bandhigay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo rogayo cunaqabateyn dhaqaale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay muhiimadda dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha ee argagixisada u leeyahay ciribtirka Al-Shabaab iyo nabad ku soo dabaalida dalka isaga oo faray mas-uuliyiinta ku midaysan gudigan in la dardargeliyo qorshayaasha burburinta ilaha dhaqaale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciribtirka qataraha maaliyadeed ee dalka gaar ahaan lacag dhaqidda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in si buuxda uu la wareegi doonto hanti kasta oo lala xiriiriyo kooxaha argagixisada isla markaasina xayiraad safar ay ku soo rogeyso cid kasta